بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وعلى الله وديه واحد كسل وطن برامج كاود شنه وتطبيقات كيف لنا كرات كلا وطن مالسن تي في. انا هو اويس حسن محمد تطبيقات كان برامج كو حمرتي نوغو احمد هكا غارتي مدخوينه بوتلان سعيد عبد الله الضني او انت لا سوتو تاريخ سياسه ديسا مر نوقدي خيلبان كان تيرسن برلمان كفدرالكا سوماليا سدو كلا لا سو نوقدي وزير كي قرشنتا اسكاشيغا حكومه دي مدخوينه حسن شيخ محمود برامج كو حنكوي دونا موضوعية كلا دول أو لحليلة سياسة الصومالية. فخامة الرئيس فرحب بإيه تاهين برامج كي أود الشناط المرتكو تهي سلو أدام ما سنتهي دل سنتي في أويس لبدي نبا أدام ما سنتي ويهي برامج كان أود الشناط ألا بوحان كو عزونا مدى حدا وحان كو يقدونا أرهما الدورة أو لحليلة مرحلة سياسة دائما كدل كو بريو قيبتان كوات يقو فافاسان داوديشين وحيكوه لدونان qaybaha dhexe ama dambe barnaamijkeenan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobto jawaabtaada mudan madaxweyne, waa jirtaa iyo ma jirto su'aalo kooban aan ku weydiin doono. Waxaan ugu horeysa mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, ma jirtaa shirkii Muqdisho ka soconayay ee hadda dowladda ay sheegtay in uu ka socon waayey madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Maya, ma jirto. ismarigwaga siyaasadda ee hadda arrimaha doorashooyinka ka taagan mudane, waxaad u adeegsanaysaa inaad ku wareejiso focuskii ama diiraddii culaysaadkii kaa haystay Puntland? Ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto. Cidda tanaasulka laga waayey ee diidan in hore loo socdo waa Saciid Dani, ma jirtaa? Maya, ma jirto. Ma jirtaa in masiirka qaranka Soomaaliya uu u xandhiban yahay maadaama Soomaalida ay ku qaybsadaan awoodda iyo dhammaan waxyaabaha ka dhexeeya 4-5 hal beel, maadaama adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland isku reer aad ka soo jeedaan in qarankii Soomaaliya hal beel wax yiraahaya, ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto. Dimuqraadiyadda aad ka dhaqangelin weysay Puntland waxaad ka raadinaysaa Muqdisho? Ma jirto. Puntland dimuqraadiyad baa jirta, haddana ka socota. أنا ما سنت أبدا ما دخوينا قيمة كل برامج كان وجود بيننا ضوء ضيال وبرامج كان وده شناط يضل سنتي في أتكلم صوت طال وحنا مرتي وقاعد ما دخوينها طول قبلت كا بوتلان سعيد عبد الله يضني مدر ما دخوينا قيمتك وده برامج كان وحنا كل بلعبنا هنا وزير كورفا فين ترى كم ضف فدرال كصومالية وحور بهن تقول إن شركة مقدشو مدتها كسعوني إن وكسعون وعي طول قبلت يدا بوتلان يجوبلان waxaad dib u celisaa anigii daawadayaasheeda shirka aad isugu tagteen madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe, maxaa la isku mari waayey? Marka ugu horreysa waxaan ka xumahay, horta wasiirku shirkana lama gelin, waxa ka dhex socdana ma ogeyn, laakiin wixii loo sheegay oo la faray ayuu sheegay. Dowladdu sida ay marar badan xaqiijisay oo ay ku soo qortay beejajkeeda iyo meelaha warbaahinteeda waxay sheegtay shirkani saddexda maalmood socday inuu ahaa shir hordhac ah oo looga arrinsanayay sidii shirka looga hadlayo doorashooyinka loo qaban lahaa iyo ajendihiisa. Marka horta shirku shir hordhaca buu ahaa oo hadda shirkii lamaba gaarin. Marka inuu fashilmay inuu sii socdo waxayba imaan lahayd marka la gaaro, laakiin shirkii hordhaca ahaa annaga waxaan qabnaa inuu weli noo socdo arrimihiisiina aan u joogno weli. Waya, shirkaasi muddada socda hadalka wasiirka waan dhageysanay, haddana qayb ahaan waa sharaxday. Horta maxaa la isku mari la'yahay? Faahfaahina naga sii. Runtii shirka hordhaca ahaa waxa uu muhiimaddiisu ahaa in la isla garto ajendaha shirka iyo sida uu qabsoomayo hannaankiisa. Dabcan dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo madax kaleeta waxay soo jeediyeen habka shirku u furmaayo iyo hannaankiisa, maadaama shirkan ulajeedadiisu uu yahay in dalka lagu gaarsiiyo doorasho abuurta deganaan iyo xasilooni dalka Soomaaliya uu helo. Habka uu u furmaayo waxaan soo jeedinay inuu noqdo furitaanka hore hab ballaaran oo ay kasoo qayb galaan mujtamaca Soomaaliyeed qeybihiisa oo kooban oo aan dee aada u badnayn, ay ka mid yihiin bulshada rayidka ah, ay ka mid yihiin madaxda labada aqal, ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya, ay ka mid yihiin bulshada caalamka. Shirkaasi habka furitaanka waa sidada shirarka noocan oo kaleeta horena loogu furi jiray,
haddana inay loo furo ay haboon tahay kaas oo rajadiisu uu yahay inuu abuuro jawi degan oo runtii dadku ku wada faraxsan yahay oo ku wada hadleen si loo galo mawaadiicda asalka u ah sidii doorasho u qabsoomi lahayd oo ajendahaas ruuxaddiisa oo maalinta labaad loogu talagalay inay xubnaha dowladaha federaalka iyo dowladaha dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka xubinta ka ah keligood ay shirka labaad galaan ajendahana iyagu ay markaas sida ay yahay uga hadlaan dabcan ajendahaas ruuxaddiisu wuxuu ahaa meelaha khilaaf ku yimid ajendaha ugu muhiimsan oo dee si shir u qabsoomo waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka 17-kii Sebtembar waxaa madaxda aan soo sheegay ay ku heshiiyeen in dalka loo jiheeyo doorasho dadban maadaama xilligii doorasho qofii codal ugu qaban lahaa ay la gaari waayey laislana qiray taas ayaa saldhig u ahayd sidoo kale si taal loo xaqiijiyo oo loo helo doorasho hufan oo cid walba ku kalsoonaan karto iyadana waxaa ku hareer socda oo sharci oo heshiiskaas uu dhigayey in la helo doorasho si wadajira looga qayb qaatay dadku maaragtay wadajirkooda ilaalinaysa miraha ka soo baxana ay noqdaan miro lagu wada qanacsan yahay oo dalka xasilooni gelin karta marka si taa loo gaaro waxaa loo baahan yahay qodobo dhowra oo laga hadlo maadaama muddaxileedkii dowladda federaalka ah uu dhammaaday baarlamaankiina uu ku ekaa 26-ka December madaxweynihiina uu ku ekaa 7-dii February muddadii ka dambeysana ay dhasheen falal abuuri kara kalsooni darro marka waxaan u baahannay in laga hadlo qodobadaas ku xeeran sida loo heli lahaa doorasho hufan oo dadka Soomaaliyeed qanaca ay ka heli karaan intaasaa meelaha ugu muhiimsan oo doodu ay ka taagneen sida jadwalka loo samayn lahaa ajendaha loo samayn lahaa ayaa ugu muhiimsan welina way socotaa wadatashadeedana weli way socdaan waan rajaynayaa in laysku waafaqi doono waxa dadka Soomaaliyeed danta ugu jirto wayahay waxaad codsanaysaan shirka inuu noqdo shir ballaaran loo dhan yahay xal Soomaaliyeed lagu raadiyo doorasho la isla ogol yahay dadban in lagu gaaro shirku inuu ballaaran yahay annagu ma aanan sheegin shirka dabcan dadka signatariga ah oo saxiixay 17-kii Sebtembar waa la yaqaanaa oo iyagu ha la ballaariyo ha la furo ma lihin laakiin hannaanka shirka u furmaayo iyo shirku farqi baa u dhexeeya shirarka sida loo qabto waxa weeye maalinta furitaankana marti waa lagu marti qaadaa maalinta xiritaankana marti waa lagu qaadaa dadka ay shirka khusaysana maalmaha dhexe ayay ka shiraan marka annaga waxaan ku soo kordhin mayno dadkii saxiixayaasha ahaa ee heshiiskii 17-ka Sebtembar saxiixay cid ha ku korodho oo ha la ballaariyo ma lihin waxaan rabaa inaan taa aada u faahfaahiyo oo mararka qaarkood dadka ay dhici karto in ay laba shub ugu dhaco waxa aan mararka qaarkood codsanaynaa waxa weeye maalinta furitaanka dad Soomaaliyeed oo loo qaateen ah oo mujtamaca Soomaaliyeed saameyn ku leh inay madaxda Soomaaliyeed ay kala qayb galaan furitaanka si ay naftirkooda ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed in doorashadani ay tahay doorasho xalaal ah oo jawi fiican ku dhacay dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya haddii intaan cad sharaxday daawadahaygana uu dhageystay fariintaada uu helay maxay idin leeyihiin dhanka dowladda Soomaaliya muxuu wallaahi dhanka dowladda federaalka horta aada waxay u diidanaayeen in shirka furitaankiisa ay kasoo qayb galaan gaar ahaan qeyb mataleysa madaxda hadda u tartamaysa xilka oo la dhaho golaha musharaxiinta oo annagu aan ku soo koobnay labadii madaxweyne hore oo tabasho qaba in ay yimaadaan oo la dhageysto dabcan waxaad ogtahay 19-kii February waxaa ka dhacay Soomaaliya runtii xadgudubyo aan ku habooneyn marxaladda hadda aan marayno ma rabo tafaasiisheeda inaan galo marka inay yimaadaan oo la dhageysto waxay daawo u noqon lahayd inay noqoto kulankii ugu horreeyey oo la isku arkayo sidoo kale beesha caalamka oo Soomaada ku dhex wareertay oo dowladda federaalku marnaba ay diiday in kulamada ay kasoo qayb galaan runtii oo aanan garan karin sababta maxaa yeelay mar haddii annaga nala shiraayaan oo iyagii la shirayaan oo madax xubnihii dowladaha xubnaha ka ahaa ay la wada shiraayaan oo marar hore ay lana wada shir jireen gacan weyn ay ku leeyihiin qabsoomidda doorashooyinka oo looga baahan yahay dhaqaale iyo inay dhinaca nabadgelyadaba qayb ka ahaataan waxaa laga hadlayana ay tahay doorasho dalka in laysla ogaado qaabka shaqadu u socon doonto annagu dhibaatooma arkaynin iyaguse sababtooda iyagaa sharaxi doona laakiin intaasba inay shirka yimaadaan ma aysan jeclaysan
waxay aad u daneynayeen shirkaas hordhaca oo aan annaga keliyanahay oo cidna la joogin oo saxaafadna la joogin waxaanu aan dhammaysanno aan wada hadalno annaguna waxaan aad u dareensanayn marar badan oo horaan shirar badan soo wada galnayo haddaan keliyan isku ahaano marar badan waxaan isnidaahnay waxaan ahayn oo idaacadaha laga sheegay ama qoraallo ku soo baxay baan aragnay kalsooni diradaasna waa jirtayo dee waxaa la yidhi waayeel caanaha hortiisaa lagu barxaa oo in soomaalidu waxa kan maadaama ay leedahay in meel fagaaro ah lagu qabto aad bay annaga muhiim noogu ahayd dalkana dantiisa ku jirta sidaan annaga ugu dhigayno way ahayd muddo 6 bilood 7 bilood ku dhow dalku dhaqaaqi la'yahay siyaasad ahaan waxaad madax u tihiin bulsho soomaaliyeed oo 15 milyan khiyaasa ahaan la sheego inay ka badan yihiin way dhici kartaa tirakoob rasmi maadaama aan la haydin in 15 milyan 30 sano ku dhowaad aan aysan helin dowlad baahiyahooda ammaanka waxbarashada caafimaadka huwa la xirta aan ka helin oo weliba xuquuqaad dowli ah dastuuri ay lahaayeen aan helin in aad isku mari weysaan mudane malihi dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inaad isku mari weysaan dareen ahaan shirka furitaankiisa ka soo qaybgalaano intaan iyo kama soo qaybgalayaan say kuu taabanaysaa ana waxay la tahay dadka soomaaliyeed waa sax muddo 30 sano ayaa dhibaatooyin kala duwan haysteen oo runtii aan hadda rabin inaan aad dib ugu noqdo oo dadka aysan xasuusin badan aysan ugu baahnayn inay ka gudbaanba laakiin dadka soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa maanta in ay tahay maalintii la asteyn lahaa mustaqbalka soo socda ajyaasha marka in xaajada si saxa loo lafaguro oo ay marinkeeda la mariyo waxay ila tahay inaysan dhib ahayn waxa aan aniga qabaa in dadka soomaaliyeed u baahan inay wada hadlaan in ay ilaaliyaan waxa ay heshiiska ku yihiin waa ku kala aragti duwanaan karaan oo anu ma dhahayo aragtida hebel iyo aragtida fulaan baa saxsan laakiin dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isqanciyaan waxa weeye nidaamkii dowladeed way ka burburay waxa ay dhisayaan waa system dowladeed oo la rajaynayo inay sanawaad badan sii jiraan dowladuhuna waa soo mareen dadka runtii hadda waxaan muuqata in habka dowladda loo maamulayo aragtid kala duwanaan xooga ay soo baxday 4 sano hadda u dambeeyey ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxda ka ahaa oo waxyaabo waa hore laga soo gudbiyey dadka dib ugu celinayo arintaas ayaa waxay keentay inay caqabadaha hadda muuqda ay dadku arki karaan inay jirto waana rajaynayaa in laga gudbi doono marka la wada hadlo hadiina marka waad ka xun tahay 30 sano dad soomaaliyeed oo dhibaatooyinkaad sheegtay qaarkood in la xasuusiyay aysan habooneen in madaxdooda maanta ay ku heshiin la'yihiin shirka uu furmaya ama furmaya waxa runtii horta shirka uu furmaya ma furmaya lagu heshiin la'yay waa furnaa oo waana furan yahay waa la wada shaqaynaya waxaa lagu heshiin la'yay waxa weeye dalka soomaaliya xaggee loo haga dalka soomaaliyeed in la hagana hawl sahlan maaha hadday dadku u maleeyeen dadka soomaaliyeed shirkan haddaan samayno hu iyo waxa aad sheegayso ka maqan yihiin si degdeg uguma imaanayaan dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin systemka waxa ka maqan u sahli lahaa in maanta la asteeyo shirka furidiisa furid la-aantiisu ma aha macno weyn waana furan yahay shirka aad jooli laakiin waxa laga hadlayo waxa weye war dalka xaggee u hagnaa dalka sidee loo maamula dalka maxaa aasaaska dowladnimadiisa iyo sharcigiisa se u ilaalinaa qodobadaasna way mudan yihiin in la dul istaago haddii cid gaara ay wax ka tabanayso mana aha wax dadka soomaaliyeed dhib u keenaya waxaan qabaa wax dantooda mustaqbalka ay ku jirto inay tahay baan anugu aaminsanahay way hadda maxaan filan karnaa maalmaha soo socda maadaama dowladdana natiijada shirka ay ku dhawaaqday adiga iyo dhanka kalena hadda aad tilmaamteen waxaad filanayseen in wadahadallada ay sii socdaan annaga waxaan filanaynaa inay wadahadallada sii socdaan lana heshiin doono haddii lahayd saasaan qabnaa maxaa yeelay wax dadka soomaaliyeed kala haga oo sharci iyo dastuura jira cid ka weynna ma jirto marka waxaan rajaynayaa doodu meel kasta ha gaartee in dhabta laysugu imaan doono waxa sharci iyo dalka uu qabo danta maslaxaddiisana ku jirto in la gaari doonaan aaminsanahay waaye duurka beesha caalamka ay ku lahayd wadahadalladii hadda socday muxuu ahaa intuu la ekaa wallaahi duurka beesha caalamka dabcan shirar horo badan baa soo dhacay samareeb 1 2 3 4 ilaa iyo kii September Muqdisho intaba dabcan internationalku xiriir iyo waa kulahaayeen laakiin si toosa runtii uguma kala dabqaha jiran marka laga reebo kan hadda abuurmay kan haddana waxaa sababay xilligii dowladda oo dhammaaday wuxuu keenay caqabad
دور بيقول هذا هاي تبسوه هذا الشركة جوجل حركة عن دور بيقول هاي إن يسوسو جديد كلا ده كلا أرتيد الدوان ما أرتيد دولة بحية دولة فدرال كميت كأمريكا دور كده هو موضوع والرجال نحن نسيم موضوع مهم بيوت هاي سومالي إلى دور كده قبل من دلوا بحر رأينا سومالي مش هيكو يو إن كي أفريقيا يو إن كي ما هضل شيء ده كسومالي حبين بيفتح هاي حبين قرمان مدو بانكمن هاي حبين غيان أفريقيا يعني أورك أفريقيا مدو بانكمن هاي حبين محاكمن هاي دولة كعربتها مرك عالم كان كتر سمنا هاي منهن عالم كان يتكب حسن شغلة يجودون أيام نوا شغلة ودي نجد نو هي عدول بنو هي مرك ووح مارت يعني نظام كدولي عالم كشغلة ويا لكن سياسة برر بدل الفرورة ال اللي في أيوة ضد كل قوم مرة حبا منها ولا قد يجايو إن الشيء قاعد على الصوب قلة أرين داس أرين جستم أرين سحنا ما ضد كسوماري إنه قوم مرة حبا بينا سحما مشد عالم كان كتر سمنا ضد فوق وميل جارد ما كنا نقع قباه بدن تويتر كأيلو جوسو قد بيا فريما حسيقود بلشدنا للا وذاكو سومالي ذا وبنك عما سفر الضم رايكن كعما وقابل السنة حوجها جود غرامة البدن واحد جرى فرين وإذا كو أمرين مقدسين هذا كبه كرينا وأي واجب طاعي أري هو استعمال إنجليش كعهد أرنت هاسي ما هي كان إجني إن سفي على أغريا في عن وح واجب ما وصلنا روح ير إنا جوكتان أنت أتكلم ما ينسان سيدا سفرين تو غران تاعي half to boy half stay in مقدسو وح واجب إن كو أنا مقدس مقدسين جوكتان يرواب الجوج ناب إن الجوج تان هذا معنا سمعنا بس مدة الله ما بيحي كرتان معنا هذا فيري هذا بقرقر باب بحيو قل من كتوي وصور نقضي وبيحدو معنا أي سمعنا أي سماله موقت على رواين رياليتي قال الله مدة الله بعد عالم كأردن بالله الله الله ميامر بالله الله الله يا إريتريا الله الله يا إثيوبيا الله الله يا كينيا الله الله هذي وح كنا عن وضم هذا أردن بالله الله الله أمريكا أمريكا وح كنا عن حلي يتراب عالم كله الله جاينا الله الله السفير أما الدولة تويتر سو صارت وضلك لك هذا الشيء واحد دولة نمد دوقة كعس ما مركا I don't know أنا كمان شدتك الصومالي دقيبته لكن دبلوماسية ده يوم مركا سياسة ده اللي راهذو اللي هذا قانوني كأه أما دبلوماتي بواريس كأه ميزان بيليه وحن أتصنع نامعها وحن سو جيدين نامعها وأنا دجوكتان وما بحكرتان ميزان لا وعيني تاس قبكي معمولكي يوم مضح نمديني أنا قاعد وحيابها هاد ضدك بالنيرة الأول مرة هوابينا أنا هروسي وهذا مرة طبعاً قف كستوا هلا مو حشجة وحس حسن وقوه هذا كره وخلدنا وقوه هذا كره ورد قف كي وخلدنا قوه هذا السجى خصيصا قف كقوه هذا وحبرنا أو عمي شو قف كي سوكلسون يضل كي سوكلسون واللي فيري واللي عاي وحوالي يرماتنا هذي لو هذا دقن كاس دقن كضدك جبت الويقان ما هضدك ووين وحلو ويقان أنا ما قف ك وحال ربعدو قبلي هاي وحال روايين وصل دباتو أرق قف وحيالي أمعي ساسي لا تعرف من ربع إن وليس باش عالم كعه وكسارين يحي إسلام أركاد عدن كبه كرين مقالة مقدشو إلا إنت وضلوا قبه حنا يا سياسة دل إسواعي أنا مقدشة أنا إمت وحانو إمت دنت مدى الصومالية وأنا أجوغا إلا إكاد مانيش إذ إفرتينا إما أنا مجفتو إذا أنا قلت تجايو دنت يشغل عن لا يهنا ميجفتو مركا أنا ومالب ومصعد وحنو يمد شقار كجرا شغل إذا أنا وجودنا يا إن شاء الله مركا يدنا ما تنا هاد ستيشن كي ماشي كلاو عن من أنا شغل كلا هاي حفيسي ذي بقى أم قناعي مركا واحدة جديدة يا مالي مركا تاس يعني مفيلة أي واحد جرينا بس عالم كح برش ريك هو هسه جوبيتان كذا مقدسها مجرا ويا أنا ما حسنت هاي تن وده هذا لذا هذه حد الدولة يكون أتكيسته إن سداس يكون بربورين وجهة كلو سياسة ذي قاعدته محاجو آن هذا يمكن قاعدة نيسان والله يرتد أن جا وحلو كرتجي وحب بربوري ولي ما أرجنه من الرجعين إنه مركا وح عن هد أولين إن كسيها لنا وحو مناسب هذا ما لكن وح الرجعين إن وده هذا لو سيس صعدان حل سومالي يد اللي جاره ويا محاكو جبان ما من قبل هذا قل مدو هير شبل كون فرق البيت ما دام واح بروبليم أما دباتا هنانك الدور الشدة يصير حلو وذا يوضح هذا لذا هذا عم شلون كذا اللي جهيلين إن ستوسع السؤالك تان أديك مدحوينها دولة الفدرال كصومالية محمد الله فرماج مدحوينها جبلان أحمد محمد السلام واح الإسكو فهم اللقية هي ما دام لأن عيدا حد إسها يستا سيدا موغطا دين كاتين أردتها سحمها أن مدحوين أحمد مدوبي فرماج اسمه إنه وحا
laga wada hadlayo waa danta qaranka Soomaaliyeed iyo doorashada qaranka. Dad gaar ah waxay leeyihiin maaha, state gaar ah wuxuu leeyahayna ma laha. Marka dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka ah salaa ugu dambeysa waa wada joogna. Marka wax aniga hadda dhib oo aan dareemayo ma jiro, oo runtii shaqadiina waa socotaa, is-araggiina waa soconaya, xalkuna wuu imaanayaa. Marka ani waxay la tahay waxa laga hadlayo waa sidee dalka Soomaaliya jiha loogu yeelaa aan hadhow hurgumo ka imaan. Waan ku celinayaa waxa weeye, sidee dalka Soomaaliya jiha loogu yeelaa aan hadhow hurgumo ka imaan, isqa qabsina ka imaan. Marka ani waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay muujiyaan dulqaad. Waxaa ku jira nidaamkii ay ku heshiiyeen weecad baa ku jira. Weecadkaasna waxaa rajaynayaa bidaar siiq way kugu gashaa baa layidhi, si aan la garanayn inay dadku u gasho. Turxaan bixinteedaan ku jirnaa dulqaad aan muujiyaan baa oran lahaa. Waxaan codsanayaa in su-aalaha si qeexan aan u helno bulshadana ay ku qancaan, maadaama hadda aniga aan fursad u helay in adigoo madaxweynihii Puntland ahaan kula joogo. Galmudug cabasho lagama hayo, Hirshabeelle lagama hayo, Koonfur Galbeed lagama hayo, oo saddexda madaxweyne ah mudana waa maxay waxa gaarka ah ee Puntland ugu muuqda? Horta dee waxa aan sax waxa aan ka hadlayo anigu Puntland baan madaxweyne ka ahay. Waxaan ka hadlayana waa Puntland waxa ay dareemayso, xaq beer u leedahay waxa iyadu ay dareemayso inay sheegto. Marka annaga iyo Jubbaland murmidkeedna waa soo wada saarnaa, waana soo kala saarnaa. Kan aan wada saarno waa mowqif aan ka wada shaqaynay oo aragti midaysan aan ka leenahay. Midka gaarka aan usoo saarana waa aragti annagu aan leenahay. Kuwo kale oo aan dowladda xubnaha ka oo shanteen isla soo saarnayna waa jirta. Kuwa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ay soo wada saarayna waa jirta. Shaqada noocaasa marka wax dhib oo anigu hadda aan ujeedo ka duwan ma jirto. Wax badan baa ka duwan mudane. Haddii adiga ii sheeg haddii waxay ka duwan jiraan. Inta waxaan ku hayaa heshiiskii shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, Muusamo Reeb Soomaaliya, Agoosto 19-kii 2020 ka dhacay, warmurtiyada ka soo baxay oo arrimaha doorashooyinka weliba jaha u sameeyey 15-kii ilaa 19-kii soconaya. Natiijadaasi ka soo baxday ma aysan joogin Puntland. Waxaa goobjoog u ahaa wada tashiga waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shirka guddoominayay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor oo shirka martigeliyey, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Firish. Laakiin 17-kii September ka dambeeyay kaa sheegaysay. Kaas kan maxaad uga qayb galiweysay? Wadaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi mid Puntland mowqif gaara yeelan karta, iyo Jubbaland mid gaara yeelan kara, annagoo wada jirnaa mid yeelanay, annagoo dowladda iyo federaalka jirtaa wada yeelan, shaqooyinka socday ka mid tahay. Shardi maaha kulli in aan madaxweyne. Kan maxaad uga maqnay shirka? Kaas hadda waxaan u maleynayaa inaad dib u dhegaysatay qoraalladii aan ka soo saarnay. Waxaan tabanaynay ayaantaas shirkaas lagu qabtay meesha la yiraahdo Galmudug. Dabcan tabashaa jirtay oo aan uga baaqanay, waana caddaynay xilligeedii. Laakiin waxaan u maleynayaa in laga soo gudbayo xamir la isugu yimid oo wixii aan tabanaynay in laga shaafiyey. Waxaan tabanaynay waxaa ka mid a qodobadii ay soo saareen haddaa ogtahay waxaa looga gudbay heshiiskii 17-kii September. Marka waxay la tahay wax laga heshiiyey hadda macno samayn maayo in dib loogu noqdo. Way 1, 2, 3 ayaa loo bixiyey shirarkaasi. Maxay kula tahay waqtiga la geliyey, qarashaa la geliyey in madaxda Soomaalida shirarkii ugu horreeyey meel ka baxsan Muqdisho oo waliba Dhuusamo Reeb dowlad goboleedkii la geeyey in si fudud la isugu fahmi la'yahay waxa siyaabaha gargaarka idin kugu muuqanaya? Waxaan rabaa inaad cajalada dib u celisid. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaan anigu xilka imid iyagoo sanad iyo dheeraad aan kulmin, oo runtii caqabadaas waad ogtahay. Shirka kismaayo ka dhacay oo ay ku dhisteen golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha oo kala taagan ayaa anigu xilka 2019-kii qabtay. Waxaa shirkaas markii ugu horreysay ay isugu yimaadeen xafladda caleema saarka madaxdii oo dhan kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo ogtahay bishii shanaad ee May in garow lagu qabtay shirkii kaleeto ugu horreeyey oo si official ah muddo sanad iyo ka badan ay yeeshaan. Kaaskiin ku xigay 2019-kii May
wuxuu ahaa July 2020. Waad ogtahay dowladda federaalka ah qorshaheedu ma ahayn inay dowladaha xubnaha ka ay dowladda federaalka wada shaqeyn yeeshaan, bal qorshaheedu wuxuu ahaa in dowladaha xubnaha ka ah dowlad walba gaarkeeda loo hayo, nidaamka federaalismka la dhaawaco, habka dowladnimaduna u ekaato dowlad Muqdisho keliya ka talisa oo aan lahayn laba dowladood iyo laba heer oo kala qaybsan. Arrintaas arrin mugdi ku jira ma aha. Marka arrimahaasa waxay sababayeen maadaama laga soo doogay dowladda federaalku xilligeeda soo dhammaanayay, waxay aqbashay in la wada hadlo. Weliba waxay aqbashay markaan annagu isugu nimid shirki kow, waxaa isugu yimid dowladaha xubnaha keliya keligood, kii dambe ayay kala soo qayb gashay. Intii dambena waxaa socday dadaalkaas. Marka laba aragtiyoodo si isu diidan ayaa dalka ka jira. Waxa dadku inay fahmaan u baahan weeye dad ku taagan sharcigii dastuurka iyo dowladuhu ay samaysteen oo ah nidaamkaas federaalka oo labada heer oo kala qaybsan, iyo dowladda federaalka ah madaxda hadda joogta oo rabta inay weeciso heshiisyadaas iyo waxyaabihii dowgeed ahayd inay marto. Marka khilaaf wuu jiraa oo lama inkirayo, laakiin khilaafku ma aha shirka waa furmaayo ee ma furmin iyo maane. Khilaaf cumqiyaa jira oo ku saabsan hanaanka dowladda Soomaaliya ee u dhismi lahayd, waana xaqiiqo jirta. Laakiin waxaan rajaynayaa sharciga in loo soo noqon doono oo xal laga gaari doono. Khilaafkaas cumqiga ah maxaad ula jeedaa, muxuu yahay aragtida dowladnimo sida Soomaaliya ee dowladda federaalka siday u maamulayso? Muxuu yahay roolka dowladda federaalka oo laba haddankan jira waa cusub yahayo, markuu xilkiisu dhammaado roolkiisu muxuu noqonayaa ama siduu u shaqeynaya maxay noqon doonaa? Hadda isku haynaa. Laakiin intii ka horreysa khilaafka la isku hayay waxa weeye, dowladdan waxay xilka la wareegtay iyadoo qodobo muhiim ah uu dalku u dhiman yahay. Dabcan waxaad ogtahay 2012 ayaa dalka waxaa laga saaray waxaa la yidhaahdo ku meel gaar. Waxaa dastuurka ku meel gaarka ah beejiskiisa u dambeeyay ku qoran howlo la rabo dowladda Soomaaliya inay qabato, oo ugu muhiimsan tahay in dastuurka la dhammaystiro, oo ugu muhiimsan tahay nidaamka federaalka dalka qaadanaya in la qeexo, oo ugu muhiimsan tahay waxa la yidhaahdo physical federalismka in la qeexo, oo ugu muhiimsan tahay khayraadka sida loo qaybsanayo in la keeno, oo ugu muhiimsan tahay amniga dalka iyo ciidanka sida uu noqonayo, oo ah meesha ubucda u ah dalkan kalsoonidiisa dhisi karta. Qodobadaas ee nidaamka federaalkana la hirgeliyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku guuleysatay in degaanadii Soomaaliya oo dhan maamul laga dhiso, oo marka laga reebo Somaliland oo arrinteedu gaar tahay, waxaa xilligaas dowlad shuruudaha buuxisay ka jirta Puntland keliya. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka wuxuu ka tagay iyadoo Jubbaland jirto, iyadoo Koonfur Galbeed jirto, iyadoo Hirshabeelle jirto, iyadoo Galmudug jirto. Dowladdan waxaa laga reebay marka maadaama shaqadaas loo soo qabtay, shaqooyinka ugu muhiimsanaa waxay ahayd in dastuurkii la dhammaystiro, in nidaamkii hore looga soo shaqeeyey ee la yidhaahdo security architecture-ka ay hore u dhaqaajiso, in nidaamka waxqaybsiga iyo nidaamka cadaaladda dalka iyo dalku siduu u shaqeyn lahaa physical federalism ay ka shaqeyso. Intiiba intay xag iska dhigtay bay tiri uma baahni shaqo kale qabanaysa. Waxa maanta soo gaarsiiyey khilaafka halkaasna waa shaqadaas, oo dalkana ay election gaarsiiso qofii cod ah. Waddadii loogu talagalay qofii cod ma aysan qaadin, amnigii loogu talagalay kama shaqeynin. Maanta ayay waxay keentay in maaragtay awrtii ay dabada iyo afka isugu xirto saa loo meereysanayo, waana xaqiiqo jirta oo dadka Soomaaliyeed in ogaadaan ay muhiim tahay. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la furdaamiyo marka, maxaa yeelay wax ka qaraar baan soo marnay oo dhibaatooyin ah. Marka waan aaminsanahay in xal loo heli doono cid kastaba ha u xalleysho. Heshiiskan waxaan rabaa arrimaha doorashooyinka inaan uga gudubno mawaadiic kale oo barnaamijka marti aan ugu talagalnay inaan soo qaadano. Waxaa u dambeeyay heshiiska 17-kii Sebtembar, heshiiskan inuu dhaqan galo si kooban mudan madaxweyne, maxaa hortaagan heshiiskan inuu dhaqan galo? Waxa ugu weyn oo hortaagan waxa weeye in laga wada hadlo sidii loo dhaqan gelin lahaa oo caqabada ay ka jiraan lagana heshiiyo. Marka ma rabo inaan ka hordhaco heshiiska si meesha looga hadlayo goobtiisa. Bal 2023 uga faa'iideynaya daawadayaasheeda caqabadahan in shirkan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka aad tilmaamtaan ahayn, saddex qodob inooga sheeg. Waxaan ku koobi lahaa waxaa loo baahan yahay doorasho lagu qanacsan yahay oo dalka xasilooni gaarsiisa in laga wada shaqeeyo. Caqabadaha hortaagan ugu habboon waxa weeye in la qeexo sida looga qaybgalayo, roolka amniga uu yeelan doono,
iyo daadihiinta mashruucan markii uu dhammaaday xilligii muddo xileedka madaxweynuhu meesha ay ka soo gelayso in la qeexo aad bay u baahboon tahay si loo helo doorasho lagu kalsoonaan karo cid walbana ay ku qancin doonto una siman yihiin dadka tartamayaasha haddii ilaahay ka waran haddii hawshii doorashooyinka loo dhiibo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ma ku qancaysaan horumu soconaysaa wixii anigu aan ka qabo ma rabo hadda inaan tv uga hadlo waxaan rabaa shirarka dhexdeeda inaan uga hadlo sida la rabo in loo maareeyo laakiin waxaa la rabo in la gaaro ayaan kugu qeexay marka waan rajaynayaa inay wadahadallada soo socoto ay ka soo bixi doonaan sida ugu habboon oo suuragalka annaga waxaa dhici karta inaan aqbalno waxaan suuragal ahayn laakiin duruuftu ka badan weyn maadaama madaxweynaha eedo fara badan aad u jeediseen tan kale 8 febraayo kadibna sharciyadiisa aad ku haysataan ama aad tidhaahdeen waqtigii ayaa ka dhacay aragtida ah in ra-iisul wasaaraha loo dhiibo ma soo dhaweynaysaan roolka arrimaha doorashooyinka soomaaliya mudane waxaan aada uga cudur daaranayaa wax aan laga heshin inaan anigu sii sheego waxaas ma soo dhaweynaysaa waxaa la dhahaa wixii go-aan soo baxa haddii go-aankaas soo baxo wixii aan ka oran lahaa baan samayna lakiin go-aan aan hadda oolin waa dhaweeyey ma dhaweynayo hadda macnaa ma abuuri doontaan u malaynaya walaysiga waxaan ku qaadaynaa xafiiska hadda muqdisho aad ka degan tahay oo ku yaalla eriya ammaankeeda aada loo sugo loo ilaaliyay berigii aad imaanaysana waxaad tidhi amniga muqdisho la iskuma hadlayn karo weliba adoo xukuumadda ku dhaliilayay febraayo iyo dhacdadii dhacday see baad rabtaa in amniga doorashada loo wajaho cidda aad doonaysa inay gacanta ku qabato oo aad ku kalsoontihiin waxaan rabaa inaan uga hadlo qodobadaas miiska wadahadallada waa sax kalsooni dara abuurantay 19 february wixii ka dambeysa febraayo u imaan doonaa ammaanka hamaanka doorashada see baad u rabtaa mudane madaxweyne hadda mashirkii baan ku jirnaa horta mise wareysi baan samaynayna shirka wixii aan uga hadli lahayn inaan halka uga hadlo aniga ruuxadeeda munaasib ima aha marka waxaan rajaynayaa inaan shirka uga hadlo iyo cidda ay khusayso barnaamijka haddaan uga hadalna keliya dhacdooyinkii shalay oo uusan macno kusoo kordhin siyaasadda soomaaliya qorshayaasha socda anigana macno ii samayn maayo mudan madaxweyne marka aan samayno wixii odaras ah ama qorsho dowladeeda qaran baad wakiil ka tahay soomaaliya adna suxufigiisa ilaahay iga dhigay isoo ka warfarisiyay u faa'iiday bulshada sidee baad rabtaan in amniga doorashada iyo siyaasadda iyo cidda ay tahay in loo dhiibo intaas keliya waxaan rabaa suxufi adoo mahadsan inaan kugu sheego cidda aa wareysanaysa inay mas-uul tahay anigu muxalal siyaasiya ma ahay oo darasyana bixiya hadalkaygu waa hadal ku qotomi doona go-aano marka go-aanadii aan ka qaadan lahaa arrimahaas inaan miiskan kuga falanqeeyo diyaar uma ahay arrimaha doorashooyinka inaan halkaa u gudubno maxaad ka qabtaa maadaama meelaha qaar aad ka cududaartay ka gaabsatay anigana waxaan doonayaa inaan barnaamijka hore usii wado mudane madaxweyne waxaan rabaa qaybtan daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka awoodda shanaad ee dalsan t v idinkaga imaanaya toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegaynaa arrimaha doorashooyinka iyo sida dalkan marxaladda u marayo looga gudbin doono madaxweynaha puntland saciiddan ayaana inala jooga puntland waxaa ka haysta culeysaad daakhili ah kacdoonna gaarsiisan arrimahaasi maxaad waxu ka qaban weysa mudane premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier punk faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier punk ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet